xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa ay wardegdeed kasoo saartay xaalad kasoo kordhay badda cas iyo gacanka cadmeed halkaas oo saacadihii u dambeeyey maraakiib kala duwan oo kuwa ganacsiga ah lagu weeraray xukuumadda jamhuuryadda somalilan waxay war-saxaafadeedkan ay soo saartay ay ku sheegtay inay isha ku hayso xiisada kasoo cusboonaatay badda cas iyo gacanka cadmeed taas oo isku dayo la doonayay in lagu afduubo maraakiib ganacsi oo xeebahaasi maraysay taas oo walaac weyn ku abuurtay adduunka iyo weliba geeska afrika xukuumadda somaliland ayaa waxay ku sheegtay war-saxaafadeedkan inay ka walaacsan tahay saameynta dhaqaale iyo ta bulsho ee ka iman karta dhaqdhaqaaqyada ad ay ku tilmaatay kuwa sharci darada ay kusoo kordhay badda cas iyadoo a xustay in, in si si ay suurtagal tahay in dhaqdhaqaaqyadaasi iyo beegsiga maraakiibta xeebahaasi maraya ay keeni karaan in ay korukocaan badeecadaha iyada oo ay korukocaan badeecadaha ganacsiga ah ee mara badda cas iyo weliba marimbiyoodada muhiimka ah ee ku yaalla gacanka cadmeed iyo marimbiyoodka baabul mandab war-saxaafadeedkan waxa ay xukuumadda somalilan ku sheegtay in iyada oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay sideed boqol iyo konton kilomitr inay ilaalinayaan ciidamadeeda ilaalada xeebaha isla markaana ay qaadeen tallaabooyin lagaga hortegayo falalka burcadbadeednimada iyo weliba khataraha ka dhalan karaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee labadii todobaad udambeeyey ka dhacay xeebaha badda cas war-saxaafadeedku waxaa intaasi uu ku sii daray waxaanu xoojinaynaa ilaalinta xeebaha somalilan si xeebaha yaga aanu uga ilaalino wax kasta oo khatar ku ah xeebaha gobolka waxaa kale aanu xoojinaynaa badqabka amniga xeebahayaga iyo kuwa gobolka sidoo kale warsaxaafadeedkan waxa uu intaasi ku sii daray waxa aanu diyaar u nahay in aanu iskaashi la yeelanno saaxiibada gobolka si aanu wax uga qabanno caqabadaha ay wadaagaan adduunku gaar ahaana kuwa ka imanaya burcadbadeeda badda iyo weliba ilaalinta sharafta badda cas iyo gacanka cadmeed ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arimaha gudaha ee somalilan ee ay kaga hadashay dhacdooyinka iyo xaalada ka soo cusboonaatay badda cas fadlan hooyo ka caawi aruurtaadu inay maskaaxaan iyo jidhahaanba koraan oo si aanx